saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada hargeysa shir ay uga socdeen xubnihii guddiga ahaa ee isku xilqaantay xal u helidda khilaafkii ka dhex hoognaa xukuumadda iyo asxaabta mucaaridka iyo hoggaanka labada xisbi mucaarid ee u cidiya wadani, kuwaasay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaha xisbiga u cid injineer Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiyaha xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cerro. Kulankan oo saacado badan qaatay islamarkaana ay warbaahintu dibad joog ka ahayd ayaa kulanku markuu soo idlaaday waxaa warfidyeenada la hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee u cid injineer Faysal Cali Waraabe. waxaanu ka warbixiyey kulankani dhex maray guddiga. maanta aan idin sheegnaa waxa weeye waa ogtihiin guddidan dhexdhexaadinta waanu waan ugu yeero guddida badbaadada qaranka aan ugu yeero ayaanu u xog warraminay istaanka aanu ka qabnay arrimahan socdana mowqifkeega labada xisbi iyo maanu sheeginay alxamdulilah rabbi caalamiin. intaas uu fadhigu baaha wax kaloo dheeraada ma jirin. waxaas oo dhan waa waxyaalaan kala hadalna baa weeye waxaan kala hadalna baa weeye marka ka hor dhici maayo laakiin waa waxyaalaha aanu mowqifkanu ka taagannahay guddidan u dhiibnay babliga u dhiibamayna hadda. laakiin guddoomiye madaxweynuhu ilaa hadda tallaabadiisa uu ku taagan yahay xubintii aad ku muransanaydeen aad diidanaydeen ayuu guddoomiye guddida doorashooyinka maanta ka dhigay. miyaan la odhan karay nin idinka hadda dalkiinu waa dhalanteed ilaa hadda? waxaan ku yidhi mar haddaanu guddi siinay mandatekii guddidaasaan soosa jaanis baanu bixinaynaa guddidaasi aanu siinay iyadaanu tirsoonaa inshaa allahu tacaala inay guul ka gaadho oo wax khayr qaba ay noo keentay insha allahu tacaala. kulankani ay maanta yeesheen guddigii isku xilqaantay xalweelidda khilaafka ka dhex jira xukuumadda iyo asxaabta mucaaridka iyo mas-uuliyiinta labada xisbi mucaarid ayaa ku soo beegmaya xilli maanta uun la doortay guddoomiyaha cusub ee komishanka doorashooyinka Somaliland, kaasoo loo magacaabay Cabdirashiid Maxamed Riyaraac. xubintani ayaa ahayd xubintii markii horeba uu khilaafka xukuumadda iyo asxaabta mucaaridka khilaafkeedu uu ka taagnaa, iyadoo ilaa haatan aanay jirin wax xal ah oo laga gaadhay khilaafka komishanka.